warbaahinta dalka Pakistan ayaa soo warineysaa in shirkadda barta bulshada ee Twitterka ay xanibtay ciwaankii uu Twitterka ku lahaa fayinkii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Pakistan. Maxamed Faisal ayaa ahaa @foreignofficeBK. ciwaankaas ayaa la sheegay in la xanibay habeen hore kadib markii ay dowladda India u dacwootay shirkadda Twitter kadib markii ay fayinka Twitterkiisa uu soo dhigay warar ku aadan dhacdadii 44 askari oo Hindiya Khamiistii hore lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Jammu Kashmir ay Pakistan iyo India kala maamulaan. Macaamiisha fayinka dowladda Pakistan ee ku xiran Twitterkiisa ayaa iyaguna waxay soo dhigeen qoraallo ay markaasi aad uga carootay dowladda India. Si kastaba ha ahaatee, ciwaanka rasmiga ee Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Pakistan ayaana weli shaqaynaynin, taas oo loo aaneynayo af hayeenka oo dacwada ka gudbisay dowladda India. Xiisadda u dhexeysa dowladaha Pakistan iyo India ayaa cirka isku shareereysay sanadihii ugu dambeeyey, manaha markii ugu horreysay ee Twitter ay xanibaan bar uu leeyahay wasiir ama ay leedahay dowlad, iyadoo mar walbaba ku eedeysa in lagu xadgudbo siyaasadda Twitterka markaasi u degsan.